kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in hub kale la soo geliye gudaha soomaaliya kana xooggan kii lagu qabtay magaalada caabudwaq ee gobolka galguduud halkee laga soo geliyey yaa soo geliyey warbixin aynala wadaageen ila xog ogaala او كو سابسان رقي شالا لغا فشيلي يهو بكي عابدوا لغو قبطي إنه يقول لها الصمالي يسوق ليهد هو بك أيام كو سوق البنية بلحوينها الصمالية حسن شيق إيه الرسول شارع حمسة عبد بر واركو وحي الشيق يان يعني إنه يكوك لنتين حل كقادسة تليها عيدة كبوليس كصمالي حقوين أو الشيق يسا إن حبسة تلابه وقاضي إنه سيجوك صلب waxaan sidoo kale eegi doonnaa olo-olaha doorashada ma gelmudug oo kali ayuu ka socdaa iminka maxaase ka socda koonfur galbeed jubbaland iyo hiirshabeel walaac laga muujiyey in fila soomaaliya doorasho ay ka qaban karta maamuladaas ayaan kuu soo gudbinaya dowladda soomaaliya oo tallaabo xooggan u qaaday arrinta canshuuraa dood xooggan oo weli ka taagan dhaqangelinta qorshihii dawladda golaha wasiirradda oo tallaabadii ugu xoogganaed qaaday xalay ka dib kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay xafiiska xamse cabdi barre iyo wararkii ugu dambeeyey kooxda argagixisadda oo magaalada ceel buur ee galgaluud ka sameeyey arrin lama filaan ah ki dib markii dadka deegaanka ay ku qasbeen xog ku saabsan dagaal ku wajahan ceelbuur qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa warkeenna daawadayaal saaka gaarsiiya saaxiibada soomaaliyeed waa khamiis laba iyo labaatanka bisha agosto labada kun iyo afar iyo labaatanka soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayo madhabbaa warka sheegay hubka xooggan midkii lagu qabtay duleedka magaalada caabudwaq ee gobolka galgudud إنه الصوت جالي جدها الصومالي سقر سودي رجي سوق لي هوب كي قف لقى في الشلية أي سوق لي سلطان كتير فيه إله حقو قاله أيا لو ذا جاي حدود قبل كهيران إنه قصة جدبي جار هندق مدة فرفر سدح بابور أو وين جالين قل سيدا وربيحين تو يحوز سيسو عمنا كاتر سرمامل كهير شبال اياه سوق قلبيي بابور تاس او كسو قد كسو قلبيي قبل كهيرا وحانا كجير قدوم قبل وحي او قد بيان قل قديد سيدا حتا سيب بابور وربيحين تو سيدا يسو وحي تاقين ميشي لاوذي ما هوبنا انا هوب إيه لكن وربحين واحد شغى ساء دتك دجانكو أي لواذجان سلطان كتيفي انسدح تسيب بابور أي مركاسي شريع ناين كرنا كده ناين لون جديد إن دتك دجانكو لا لواذاجو ما دام جد كان يسكح رعيل مطبعا إلى فير فير أي مرة بابورتان baabuurta waa gudbeen waana toddobaad ka hor waxay aadeen gobolka mudug halkaas ayaa la geeyey waxaa saarnaa hub laakiin ma hubno ayay yidhahdeen dadka deegaanku musharaxiinta u taagan galmudug oo qaarkood lagu xamanayay hubkii lagu qabto magaalada caabudwaq inay lahaayen milkidiisa ayaa maalmihii la soo dhaafa ku sugnaa gobolka mudug ma iyagoo u tegey mise lama xaqiiji karo laakiin war caynkaasa ayaa wuxuu sheegaya in hubkaanuu ka xooggan yahay midkii la fishiliyey haddana la geeyey goobihii loogu tala galay ki dib markii uu ka gudbay gobollada hiiraan iyo galgaduud liban shuloq oo a musharax madaxweynaha u taagan galmudug maalmihii la soo dhaafana ku sugnaa gobollada mudug iyo galgaduud ayaa loo badinayaa in kastoo aan la hubin inuu hubkaas geeyey meeshii loogu tala galay si loogu carqaladeeyo doorashada galmudug dagaalka shabaab iyo dagaalka qabiilka ilaha deegaanka ee suldaanka tv la hadlay waxay sheegayaan in ciidanka liyiyi boliiska ay soo gelbiyeen baabuurtaan keeneen xuduudda gobolka hiiran dabadeedna maamulka gobolka hiiraan ay ka soo gelbiyeen degmada feerfeer toddobaad ka hor u gelbiyeenna xuduudda galgaduud ka dibnay la wareegeen rag la sheegay inay wakiil ka ahaayeen ragga iska la hubkaan maamulka galmudug ma og yihiin ma xaqiiji karno dhinacyo kala duwan oo galmudug oaynu la xiriirna kama jawaabin balse waxay sheegeen inay baaritaan ku samaynayaan baabuurtan ma hubkii la sheegay inuu ku haray gobolka qoraxey ayay sideen mise arrintaas waxay u baahan tahay dabagal dheeriyi baaritaan weyn iyo xaqiijin maadaama aan lagu degdegi karin oo aan la xaqiiji karin

ور آد وحوغن ايا سوق غالي سوق بلس عبد البر هي وراركو شيغا يان انو دور طلاب او قاضي الرنتان سيدي لوحو تي لها جوغي تان كسول وربحين تاو هلا يسلطان كتيفي وحي شيغا ان ريسول سرا حكومة دا صمالي حمسة عبد البر o ka soo hor jeestay in xilka laga qaado wiilka adeerku uu yahay sulob axmed firin warbixintu siday sheegayso taliyaha booliiska gaar ahaan sulob ayay wararku sheegayaan in isaga iyo xamse kulan gaar ay qaateen waxaan ku sheegnay wararkeennii hore in warqadda magacaabista la siiyey asadiyano hambalye ay ugu tageen wasiiro xildhibaanno sidaa daraaddeedna qorshuhu uu ahaa in loo magacaabo taliyaha ciidanka balse dib ayaa loo dhigay ka dib xilka la siinayo sulub oo dooday ka timid waxa u suuqa ku jiray in loo magacaabayo wasiirudawle laakiin ma suuro gelin maanta oo khamiis ah taariikhduna ku beegan tahay laba iyo labaatanka bisha agosto waxaa sidoo kale jira kulan kaloo golaha wasiirradda ma lagu magacaabi doonaa mise lama oga sulub axmed ferin iyo saraakiil uu hoggaaminayo ayaa xalay maqhribkii tegey deegaanka ceelasha biyaha halkaasoo qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen shalay muddooyinkii dambe ciidamada ammaanka ayaa aaggaas ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo deegaannada ku teedsan oo bartilmaameed u ah argagixisada taliyaha ciidanka booliiska sulub iyo saraakiil uu hoggaaminayo ayaa ku dhiiri geliyey in la dardargeliyo sugidda amniga taliyahan oo kormeerkan uu ku wehliyey guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose qaybta guud ee booliiska banaadib haramcad saraakiil dhinaca kale taliyaha haedda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sanka ayaa isaguna tagay xaafadda arbacow ee duleedka deegaanka ceelasha biyaha halkaas oo ciidanka amniga ay ku fashiliyeen laba gaari oo khawaariijtu ay ku soo hrareen qaraxyo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka caasimadda ciidamada ammaanka oo ka war helay dhagarta khawariijta soo maleegay ayaa ku guulaystay inay ka hor tagaan qaraxyadaas taliyaha nisa oo tegay goobihii lagu fishinayay khawaariijta ayaa warbixin ka dhagaystay saraakiil uu hoggaaminayay taliyaha qaybta galbeed ee nisa afar askeri oo i laba qofoo shacab ayaa ku geeriyooday qaraxyadaas ciidamada geeriyooday ayaa ku guulaystay inay dadka ka badbaadiyaan dhagartii argagixisadu ay maleegeen sulob kormeer ayuu samaynaya maantana waxaan leeyahay deegaano kale ayuu ku sii jeedaa wuxuuna muujinayaa awooddiisa dhanka kale olo olaha doorashada maamullada ayaa si xooggan uga socda galmudug oo kaley maxaa ku dhacay koonfur galbeed maxaa ku dhacay jubbaland iyo hiir shabelle sida muujinayaan wararka hadda soo baxayo deegaannada ugu weyn

uu aad u xoogaystay laakiin su'aashiisu weydiinta mudan ayaa ah maxaa ku dhacay ol'olihii doorashada koonfur galbeed jubbanland iyo sidoo kale hirshabeel ma jiro musharax ka soo jeeda saddexdaas maamul oo tegey aba ku dhawaaqay aba sameeyey xitaa talaabo ku saabsan doorasho سببتو محيطاي سيدة موچينة يان يعني. مدحو نها سومالي وحو فصحاي مشرحين تقل مدو انا اي يعني. يان لكن بايدة بلا متكي كارو كسما يان واسيدو كالي دود دو ام وقتا ان جوك جوك ميشا دي چو. اي تهي او قل مدوغو ان لغو كالا اتكادو لدوناي waxuu ku soo kordhaa iyadana dibaan ka eegi doonnaa dhanka kale kulan aan caadi ahayn aya yeesheen golaha wasiiradda golaha wasiirada oo xalay yeesha kulan caadi ahayn ou guddoominayay xamsa cabdi barre ra'isal wasaaraa xukuumadda ayaa soo saaray qaraar muhiima <muchos> qaraarkan oo ku saabsan canshuuraha gaar ahaan mamnuucidda in daqli dawladeed lagu shubo aba lagu hayo koonto aan ahayn kasnadda midaysan ee t s e golaha wasiirada ayaa meel mariyey qaraarkaan qodobadiisa ay muhiim yihiin qodobka koowaad wuxuu dhigayaa joojinta in daqli dowladeed lagu shubo ama lagu maareeyo konto bange oo aan ahayn kasnadda midaysan ee t s e sida ku cad qodobka labaad يا إيه كوبات ايه قضب كأفرات ايه شرعي غمارين تمالية ديكود دمان دقلق دولد سومالي وان لقو شبا لقونا مامولا قصندن بديسن كالي سوى فقصن قضب كأفرات لبات ايه قضب كأفرتان ايه لبات افرات وح ممنوع ان إيه دقلق دولد ابو قبطو كونتو بانك هايو كونتوب او أنهي. midda midaysan si waafaqsan qodobka afaraad saddexaad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud daqliga dawladda soomaaliya waxaa ku jira dhammaan lacagahay qabtaan hidaha dawladda iyo sidoo kale dhammaan lacagaha lagu soo uruuriyo magaca hayo dawladeed ama midka dawladda soomaaliya ooay ka mid yihiin balse aan ku xadidnayn dhammaan canshuuraha hiidmadaha iyo ganaaxyada kala duwan ee loo uruuriyo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee dhaqangalka sida ku cad qodobka sideedaad labaad sharciga maaraynta maaliyadda wasaaradda maaliyadda ayaa ah hay-adda kaliy ee u xil saaran uruurinta maaraynta iyo la socodka dhammaan noocyada kala duwan ee daqliga dowladda iyadoo aan waxba loo dhimayn doorkooda bixinta adeegyada dhammaan haydaha kale ee dowladda ha ahaadaan rayid aba ciidan waxaa ka mamnuuc a inay si iskooda u uruuriyaan abay u maarayaan daqliga dawladda ooay ka mid yihiin balse aan ku ekayn dhammaan canshuuraha khidmadaha iyo ganaaxyada kala duwan si waafaqsan qodobka lixaad xarafkiisa b qodobka boqoliyo siddeedaad sharciga maamulka daqliga wasiirka maaliyadda oo kaliya ayaa awood loo siiyey dejinta wax kabeddelka dhammaan takriifadaha saldhiga u ah noocyada kala duwan ee daqliga dawladda oo ay ka mid yihiin balse aan ku ekayn takriifada dhammaan canshuuraha khidmadaha ganaaxyada kala duwan iyadoo aan waxba loo dhimayn doorkooda dhaqangelinta fududaynta bixinta noocyada kala duwan ee daqliga dawladda dhammaan hydaha kale ee dowladda ha ahaadaan mid rayad mid ciidan waxaa ka mamnuuca dejinta iyo wax kabeddelka dhammaan takriifadaha saldhig u ah noucyada kala duwan ee daqliga dawladda ooay ka mid yihiin balse aan ku ekayn takriifada dhammaan canshuuraha khidmadaha ganaaxyada kala duwan iyadoo markaasi ee u hoggaansamaysa qodobka lixaad xarafkiisa b إيه قطب كبقل يسدي دارة الشعق ما ملك دغلي شرد وإني صحن لما يسرا قصة ميسو لما تكري فضها حد الجرا إيه اللي حريرة إلها إيه كل الدون إيه دغلي الدولة دا سوماليا سلو هو بي. إن لما تكري أي كجرا هو عن شورة قد مد جناح يده لا لنا سعكران حلاها بقالي دلك si loo hubiyo u hoggaansanaanta qodobada sharciga islamarkaana looga hor tago khataraha maaliyadeed ee ka dhala kara waa in dhammaan heshiisyada saamaynta maaliyadeed leh ee dhaqangalka sharciga baal marsan la waafajiyo sharciga iibka ee qaranka iyo sharciga maalaynta maaliyadda heshiisyada caalamiga saamaynta maaliyadeed dowladda soomaaliya ay kula jirto shirkadaha shisheeye waa in dib u egish deg dega lagu sameeya lana waafajiyo sharciga marka waqhtigoodu dhammaado ka hor inta aan la cusboonaysiin wasaaradda maaliyadda waxaa la farayaa inay si hortamin siiso si joogta u bixiso karashaadka ka dhasha heshiisyada dawladdu looga fogaanayo ganaaxyada sharciga qaraarkan waxaa lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyada hoos ku xusan b heshiiska lagu fuliyo adeegyada la socodka konteynarada ee elektroniga t heshiiska lagu fuliyo adeegga dhaqista konteynarada g heshiiska fayadhowrka ee dowladda hoose ayaa lagu baabiiyey qaybtan halkan ayaa ku soo gabagabaynayaa qaybaha damba waxaa ku egi doonnaa warar waaweyn insha allah ان شاء الله